maayarka degmada Arabsiyo ee gobolka Gibiley Xamse Xaaji Xuseen ayaa afur wadareed u sameeyay dhalinyaro soo dhameystay mashruuc shaqo qaran sida warkaasi noogu soo dirayo wariyaha Muuse Xuseen Xasan. Maayarka degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa ku maamusay afur wadareed oo ugu tala galay dhalintii shaqo qaran qaybtii matalaysay degmada Arabsiyo barnaamijkii uu madaxweynaha qaranku ku hirgeliyay dhalin gaadhaysa 1500 ee soo dhamaysatay wejigii hore ee barnaamijkaasi, isagoo salaad sharaf kaga qaatay mid ka mid a garoomada casriga ah ee ku yaalla gudaha degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada cuntada Somaliland iyo qaar ka mid a bulshada degmada Arabsiyo. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Arabsiyo oo ku dheeraaday ahmiyadda barnaamijkani u leeyahay dhalinta Somaliland, isagoo sheegay ka maamul ahaan sida ay ugu wey yihiin dhalinta degmada Arabsiyo. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii: Suukan keenay xafladdani maanta. Xafladdani ujeeddadeedu waxay daaran tahay in aanu soo dhoweynayno oo qiimeynayno oo aanu sharfayno waxa weeye dhalinyarada Arabsiyo kasoo jeeda ee waxa weeye barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu suneeyey ama uu bilaabay noqonaysa dufcaddii ugu horreysay. Waxaa noo farxada 13-ka inan inay yihiin muraayadda ugu horreysa ee shaqo qaran lagu bilaabay. Taariikh bay ayay ku suntanaan doonaan magaalada Arabsiyo. Runtii waanu wada afuri doonaa, waanu sheekaysan doonaa. Waxaanan jecelahay in aan waxa weeye dhammaan dhalinyarada kale ay ku daydaan sida wanaagsan ay qaranka ugu heelan yihiin, ee ay diyaarka ugu yihiin waqtigoodii qayb ka mid ah inay qaranka geliyaan. Qarankuna insha Allah meel fudud dhigi maayo sidaan rajaynayo. Waxay noqon doonaan dhalinyaro uu qaranku maanta ku faano oo waxa weeye muraayadda hore u dhigto, sidaanu annagoo maamulkii degmada Arabsiya haddadanba aanu u dhiganayno display-ga hore ama maamulka waxa weeye ama madaxa aanu u saaranayno, u sharfayno, u karaamaynayno, oo waxa weeye afur sharafeedkan ujeeddadiisa ugu badani tahay. Waxaan leeyahay maxay ahayd tababarka aad soo qaadateen iyo maxay ahayd Ilaahay haydu ku afro oo Ilaahay ha ka dhigo kii aad maxay ahayd dalkiina iyo dadkiinaba wax ugu qabataan. Waxa kale oon u mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland oo iyaduna markii ugu horreysay ee ay tahay inaan xayahday barnaamijka shaqo qaran iyadu ay ku guuleysatay oo ah maxay ahayday mid maanta loogu la wada hambalyeynayo qayb qaadano dhalinyarada quruxda badan leh ee ka soo noqotay feeskii koowaad ee shaqo qaran lahaa. Mahadda Ilaahay kasoko, mahadda labaad waxaa iskale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo Ilaahay garadsiiyey in dhalinyarada mustaqbalkooga la dhiso, dhalinyarada la jaheeyo, loo sameeyo camalaad ay kaga badbaadaan waxyaalaha xun ee awl ku dhici jireen, ama tahriibaha ahaado, ama waluudda fooshxun lahaa ahaato. Dowladda kulmiye waa tii aanu filaynay tallaabooyinka iyo tallaabooyin ka sii waaweyn inaanu qaadayno waanu garanaynay. Ma dhadhawa Muuse arrin meelaan laga filay soo kamu soo bixin, kuwa kale soo socda ee muhiimka ee dalka iyo dadku u baahan yihiin baa ka sii daran. Maalin Jimco ah oo saacadihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ay ku jiraan saacatul ijaaba, Ilaahay inoo kaliya aan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan kaloon u mahadnaqaynaa runtii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo runtii aad ugu dadaashay dhalinyarta aynu ku arkayna halkan ee aad quruxda badan leh, sida fiican u marayay halkani, dadaalka uu ku bixiyey dhalinyarta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa tii aynu ku dooranay, waa tii habeen iyo maalin aynu u soconay. Waa Muuse Xuseen Xasan.